waxaan shirkan jiraad u qabanay halkan inaan wax ka niraahdo xaaladaha cusub dalka ka jira gaar ahaan arrimaha fatahaadaha ee saameeyay dawlad goboleedyada koonfur galbeed Hirshabeelle iyo Jubbaland meelo ka mid ah sidaas daraadeed dawladda federaalka xukuumadeeda annagoo xeerinayna muhiimadda ay leedahay u gurmashada dadka iyo deegaanada waxyeeladu ka soo gaareen fatahaadda loona baahan yahay in si degdeg ah gurmad bini'aadnimo loogu fidiyo meelaha iyo xubnaha ku tabaaloobay musiibadan dabiiciga ah oo ay sababtay inay webiyadu soo karkaara jabsadaan geystaanna khasaaro ayaan waxaan doonaynaa in sida ugu dhaqsaha badan loogu fidiyo gurmad degdeg sidaas daraadeed iyadoo ay madaxda dawlad goboleedyadu ay goobjoog ka yihiin ayaan waxa aan magacawnay guddiga ay magacyadoodu hoos ku xusan yihiin oo ugu horeeyo xamse Saciid Xamse oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo ah gudoomiyaha guddigaas marwe Dr. Fuusiye Abikar Nuur oo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ah wasiirka wasaaradda amniga marwe Fuusiye Maxamed Sheekh oo ah wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha Saciid Xuseen Ciid oo ah wasiirka wasaaradda beeraha Abdullahi Goodax Barre oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka wasaaradda qorsheynta Maxamed Cabdi Xayir Maareey oo ah wasiirka warfaafinta iyo Isaaq Maxamed Maxamuud oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha guddigaas oo aan rabno inay howl galaan sida ugu dhaqsaha badan oo bilaabaana shaqadooda maanta ayaa waxa laga rabaa inay xiriiriyaan shaqada ay xukuumaddu wado ka shaqeeyaan arrimaha aan kor ku xusay u gurmadaan dadka Soomaaliyeed ee kala jooga dhammaan meelaha ay saameeyeen fatahaadaha hadda dhacay iyaga oo la shaqeynaya maamulka iyo madaxda dawlad goboleedyada ay saameysay arrinkaasi sidoo kale dhammaan hay'adaha kala duwan ee dawladda waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan guddigaas ahmiyadda ugu horeysa inta xaaladani ka xalismaysana loo weeciyo sidii dadka Soomaaliyeed loogu gargaari lahaa sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhammaan beesha caalamka gaar ahaan hay'adaha ay arrimahan khusayso in sida ugu dhaqsaha badan loogu gurmado dadkaas xukuumadda federaalka iyadoo ka ambaqaadaysa dhibaatooyinka biyo la'aanta iyo fatahaadda dalka ka jirta oo mar walba soo cusboonaata waxaan hadda bilownay inaan samayno qorshe 5 sano ah oo looga hortagi doono oonka iyo fatahaadda taasoo aan kala shaqayn doono dawlad goboleedyadna rajayn doonana muddo 5 sano gudahooda haddii Ilaahay yiraahdo in lagu soo afjari doono fatahaad iyo oon iyo biyo la'aan dalka ka dhacda haddii Ilaahay yiraahdo sidaas daraadeed ayaan waxaan dawlad goboleedyadana ka codsanaynaa inay ka wada shaqeeyaan xuduudahooda dhinacyada kala duwan si shaqadu ay u dhib yaraato cid walba oo Soomaaliyeed ama ganacsade ama siyaasi ama culumo oo arrinkan wax ka geysan kartana iyagana waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed oo dhibaatoobay ama ku waxyeeloobay in loo gurmado waa mahadsantiin wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh